waxa maanta si rasmi ah gobolada dalka uga furmay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka kaasi oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Magaalooyinka maanta uu imtixaanku ka furmay waxaa ka mid ah dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Ku dhawaad 100 arday oo ka kala yimid iskoolada Garbahaaray ayaa maanta halkan ku galayo imtixaanka qaranka. Gudoomiyaha magaalada Garbahaaray Xasan Sheikh Cilmi Xasan Garbahaaray oo asagu imtixaankan ardayda u daahfuray ayaa ardayda kula dardaarmay in ay imtixaanka u galaan si aqoon iyo asluubi ay ku dheehan tahay. Ka soo qaaqaatay agaasimiyaashii iyo maamuladii kala duwanaa nooc walbay ku jiraan. Horta waxaad ilaahay sugnaatay saaka halkan u mahadcelin baan maaragtay uga soo joodinayaa sanad dugsiyaadkii ka horreeyeena kuwii kale ka baxay iyagana la mid bay ahaayeen. Saaka waxaan ku soo booqanay inaan imtixaankan natiijada ugu dambeysa oo 2019 ilaa 2020 imtixaankiisii inaan maaragtay aan indhaha furno annagoo ah maamulka degmada Garbahaaray iyo odayaasha kala duwan ee booliska iyo odayaashii waxgaradka dugsiyadyada soo abaabiyey dhammaantiinba horta waxa weeye saaka waxaan aan halkan kaga soo joodinayaa wixii aad ku dhibanayseen miraheedii saaka aad haysaan. Qofka fuligaa oo adee waqtigiisa ka faa'iidaysan oo imtixaanka iyo waalidkiisa sagsaagayay asagoo dee problem bii cabsi buu imtixaanka leeyahay. Qofka wax yaqaana oo wax soo bartayna waxa weeye farnaxad uu leeyahay imtixaanka finaalka markii la yiraahdo. Waxaa laga yaabaa ardaygii oo wax yaqaano imtixaanka marka calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofkii inuu wax inuu waayay ankee maalinta imtixaanka galay ardayga inuusan suuxi soo quraacan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu gacmihiisa ay qoyaan markuu imtixaanka arko. waxba problem meeshaan kama jiraan. qof walba kalsooni haas ku qabo imtixaanka uu soo bartay kalsooni ku qabaa maadooyinka aad akhrinaysaan. qof walba inaad 2 page 3 page aad akhrisaan markaad akhrisaan imtixaanka ood fahantid oo haddii ay calaamad su'aal calaamada tig la siinay aadna wixii aad kala garan waayeen oo su'aashii aadna la boodin inaad akhrisid ismiirisid su'aashaa Soomaaliya intaasi ka koobanta badda intaasi ka koobanta hadii lagu yiraahdo 3,000 iyo 3,000 intaas inaad la boodin inaad fiirisid waxa aad qoraysid madaxweynayaasha Soomaaliya intaas dalka Soomaaliya inaad tirsatid oo adiga gacantaada ku tirsatid madaxweynaha ugu horreeyo ahaa kii ku xigay ahaa saas yaa wey ra-iisul wasaaraha ayaa intaas hoos hadii la waa inaad tirsatid adoo garan inaad la boodin maadooyinka imtixaanka waxa weeye qof walba ha istajiyo maadada ha akhriyo si degan ha u akhriyo hadday tahay tig la siinaya waxyaalaha su'aalaha ha tartiibiyo juqraafi handuu yahay Soomaali handuu yahay waa fudud yahay Soomaali iyo juqraafi waa u dhalateen dalkan laakiin ha ku fakerina wixii waan garanaynaa halka marba sababta dad marku qartaan marketka imtixaanka warqadii hadhow dib looma celin karo waxaan ku soo dhawaynaa 12 sano ha fududaysanina marka arrintaasi waxa weeye annaga arday baan ahayn imtixaan waa soo galnay noocyo badan waa aragnay waxa weeye argagixis ma jiro qof walba kalsooni ha isku filnaado qalbigiisa ha dejiyo waxaan leen ka rabaa deganaansho imtixaankan waxaana kalsooni ku qabaa inaad ku guulaysanaysiin haddaad adin karaysa aamitaan qalinkiinana aamitaan qofkii wax soo bartayna maanta wuxuu leeyahay waqtigu yaa ku soo dejiyo leeyahay kii kalena walwal iyo problem baa loo keenay isku midba dadka maaha laakiin maxaa la rabaa kii wax beerdareeyey oo maadada akhrin inuu isdejiyo maskaxdiisa dib ugu furo arrimahaas waa darda. dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Garbahaaray Cabdikariin Maxamed Aadan. intaa kadib saaki waxaan u taagannahay imtixaankii qaranka fasalka 12-aad degmada Garbahaaray waxaana ku sugannahay xaruntii imtixaanka uu ka qabsoomi lahaa ee Garbahaaray Primary iskuulka la yiraahdo ama Garbahaaray hoose dhexe. Garbahaaray ahaan imtixaanka waxaa noo xaroonayso ama noo gelayso arday tiradeedu dhan tahay 78 arday oo isugu jiro Garbahaaray iyo Buurnuba. ardayas ayada insha allah waxaan u rajeynaynaa guul iyo inay kaana fiican ka muuqdaan hadduu alla idmo. Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwa, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo.